warqad ka soo baxday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa lagu sheegay xilkii laga qaaday taliyihii hore booliska gobolka Banaadir Saadiq John, xilkaasina loo magacaabay Farxaan Maxamuud oo hore u ahaa taliyihii ciidamada Harimacad. Sababaha xilka laga qaaday taliyahaasi hore ee gobolka Banaadir Saadiq John ayaa la sheegay in taliyaha booliska gobolkaasi Banaadir uu ku dhawaaqay in la joojiyo kulankii la filayay in maanta xildhibaanada Soomaaliya ee baarlamaanka ay halkaasi ku yeeshaan. intaas kadib xubno ka tirsan midowga musharaxiinta Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistaasi lagu sameeyey taliyihii gobolka Banaadir Saadiq John. horta kuwa loo magacaabay waxaan leeyahay waxa la in rabo waa in lin adeegsado shaqo foolxuna la in dirsado. waan ognahay ninka lagu bedelay Saadiq in hadda taleefankiisa faad iyo farmaajo afalad saac ay ku jiraan oo ay leeyihiin wax kasta annaga ku siinayna. waxaan kuu sheegayaa faad iyo farmaajo waqtigoodii waa dhammaaday, adduunkana dembiilayaalay ka yihiin, waa la socotaanoo safiirkii hore Maraykanka ee laga bedelay dalkaana ka hadlay waxa uu faad yaasiin iyo farmaajo ay dalka ku hayaan. safiir hore wuxuu sheegana midka jooga waa la qabaa, dowladdiisana way qabtaa, waa inaad ogaatiin. oo ah inuu dalku god ku sii dhacay uu ka mas-uul yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. waqti horaan sheegnay in muddo kordhinto ama fikirka muddo kordhin ama xukun isku dhejin ama ciidan isticmaalid iyadoon sharci ahayn inay dalkan dib u dhac weyn geynayso, iyadoo madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay fadhiyaan inta aanan muddo xileedkiisu dhammaan, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, hadda ayuu gogoshii dhuusamareeb ka soo istaagay. adduunyada ayaa dib u soo yeglaashay markuu marar badan isku dayay muddo kordhin, ama madaxweyneyaal weeraro, ama madax kale weeraro, ama waa ciidan isticmaalo. waa niri xikmadda soo hartay waa ciidan keliya aan ka dignay ayaa adduunyadu waxay ku guulaysatay inay mar kale villa Soomaaliya ka soo kaxayso isagii oo teendhada afasiyooni Soomaaliya isugu keentay, markii isagu uu ku fashilmay shaqadii keliya oo qaranku ka rabay. Taliye Saadiq wuxuu muujiyey tusaale ay mudan tahay in dhammaan ciidamada kale ay ku daydaan. marka koow, waxaan rabnaa taliyihii booliska ee gobolka Banaadir Saadiq John, raalli ha laga ahdo magac kale aad uma aqaano, laakiin waan rajaynayaa in magacaas la wada fahmayo. tallaabta uu qaaday runtii waa tallaab aad aan u soo dhawaynayno, muujinaysa xilkasnimo, dareen muwaadinnimo iyo mas-uuliyadeed, ayna tahay saraakiisha kale inay raacaan arrintaas, maxaa yeelay in ciidanka loo isticmaalo in xukun lagu boobo ama xukun sharci darro lagu haysto waa arrimi aan ka digayno, waana bilowdeen. marka meesha marka warka saakay taliye Saadiq John oo khiyaartii iga horreysay aad u shaday warka, meesha uu muhiimka ugu weyn u kale waa maxay? ciidanka qalabka sidaahi waxay mas-uul ka yihiin waxaa ka mid a oo ugu horreeya ilaalinta dastuurka. ma aha keliya cadowga qoryaha sita inay ilaalinayaan bas, ma aha ee dastuurka jamhuuriyadda ee dowladnimadu ay ku dhisan tahay, ee kala dambayntu ay ku dhisan tahay, ee raggan meesha jooga madax shalay su-aal jiray, madaxtinimada shalay fursadeeda siiyey, ee maalintii dambe ka qaaday, ee madaxweynihii naga dambeeyey farmaajo xil ka dhammaaday fursadda siiyey, dastuurkaas waay buuggaas yarkaahee buluuga waay buuggii haddii markaan iska diidno ku dhaqmi mayna haddaan dhaahno. haddee qaanuunkii oo jiqda maahano oo qof walba qofku ku xoog badan yahay hadili ha cuno ahayde, taas waa waxa aan ka adkaysan oo diinay. Saadiq John saaka hadalkiis waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo, 4 sanaba maraa lays dooro jiray ha lays doorto. war xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeen, qof aan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. wuxuu dhahay war dalkan dastuurow leeyahay dastuurka ha lagu dhaqmo, 4 sanaba lays dooro jiray ha lays doorto. waqtigi waa dhammaaday, baarlamaankan meesha fadhiya waqtigi waa ka dhammaaday, ma kordhin karo wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. waxa dastuurka khilaafsan odhanna waa diidanahay. mas-uuliyaddii la saaray oo uu u dhaarto kutubka qur-aanka gacanta u saaray uu ka soo baxay maanta. Cabdiqadir Cuday, Bulsho TV, Hargeysa. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya.
هذا سي ادغش بتو اديغا كافيه فضلن غراع حدق سديد ابر سديد افرغيس اما حدق لبا ابر لبا تيو واتلسوم